maamulka galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen haween Kenyan ah oo burcad badeed ay u haysteen madax furasho sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyaha cadaadiin oo soo warama Mubaarak Maxamed howlgalkani ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya qaybtooda ka howlgala galmudug ay ka furiyeen koonfurta gobolka mudug ayay ku soo furteen haweeney u dhalatay dalka Kenya oo koox burcadbadeed Soomaaliya ay afduub u haysteen howlgalka lagu soo furtay haweeneyda Kenyatiga oo lagu magacaabo Lawsan Yaka Weera isla markaasina muddo 18 bilood ah gacanta ugu jirtay burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xamaar ee koonfurta gobolka mudug haweeneyda Kiyaatiga oo markii la soo gaarsiiyey magaalada Tancadaad ee xarunta ku meel gaarka ee galmudug la hadashay saxaafadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in laga soo badbaadiyey kooxii ku dhawaad muddada 2 sano ee madax furashada u haystay iyadoona ku tilmaamtay inay yihiin kuwa aan bini'aadamnimada waxbana ka garanaynin. I'm a Kenyan. I was held hostage for 2 years by the pirates and those people are very inhuman. They don't value anybody's life. They don't value life. They are inhuman. Even wild animals are better off. But thank to my God, because with the help of the Gumroo government, they have rescued me right now. I'm here with the government, with the Gumroo government. madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo isaguna la hadlay warfidyeenka ayaa sheegay in lagu guulaystay badbaadinta haweeneyda kiyaatiga ah isagoona sidoo kale sheegay in ciidamada galmudug ay hore u soo badbaadsheen nin lala haystay haweeneyda kiyaatiga ah runtii waxaa mahad iska leh ciidamadeena nisa ama ciidamadeena mas-uud ee galmudug oo runtii arrintan muddo dheer dibi taagnaa qayb libaaxna ka qaatay suudiinta dadka maaragtay xirxiran oo burcadka ah hore gabadhan waxaa loo xirnaa nin la yiraahdo James Kareya oo maaragtay ay soo daayeen muddo dhowr bilood ka hor ciidamada Nabsuwida xalay 4 habeennimo ayaa waxay ugu tageen meel baadiyaha magaalada Camara ah halkaas oo runtii ilaa ay maalmahan oo dhan dib u socdeen ayna ku guuleysteen inay gabadhaan maaragtay muxuu ahaa xornimadeeda ay dib u hesho waxaa leena waa ilaahay mahadiis kadibna maaragtay maxaa saaka markay keeneen ciddeedii familkeedii dadkooda dhan way la xiriiriyeen runtiina wax aad iyo aad loogu farxo waxaa kaloo jira hadda ka horna inta galmudug jirtay in hadda ka horna niman iraaniyiina oo ilaa 4 nin maaragtay ayagana saas oo kale aan usoo deynay runtii maaragtay waa wax ayadana aad iyo aad loogu farxo ciidamada galmudug ayaa hore u guuleystay soo badbaadinta laystayaal ay madax furasho ugu haysteen deegaanada galmudug kooxa burcadbadeed ah Mubaarak Maxamuud Aadan Somali Cable TV Cadaado.